انت بدن لوغو تريا ان يي با كولبدا اوغو ادق اي هوريالكا دالكا انغريسكا اي لو ييقانو بريمير ليغا حدو بريمير ليغا لبدن كوخود و اسلا سو كوغو اجرين وحان كوري ميدبا ميدا كاله اي دينا سو جيدن جيرتي او اي سواق فريسو كورن جيرتي كولها لفتر كودا بل هلكا اي كلا تاغي هين اي ولي با سيده او كلا كولانكان وخا اوغو دغيه هي كوخا اين وخا ودي دونا خالد اندو او ايغلو سوغان استوديو تلفزيون كا اي مغالده هرغيسا خالد اوغو ريو كسو دوينيا انا صاحبك ما سنتاي بل عيارتني labadan kooxood keebay muhiim u tahay maadaama oo iyaga laftirkooda oo xifaaltan weyn ka dhaxeeyo xasan hartay waa kulanka ugu weyn ee laga ciyaaray ingiriiska waa kulanka ugu cadaawada badan ee ciyaarayaan kooxaha liverpool iyo manchester united markaa waxa ay guulaha gaareen waa labada kooxood ugu guulaha badan leh si kala duwan oo ay tahay waa laba kooxood oo isku dhow xilliga iska bidiyeen imka liverpool baa dheer liverpool waxa uu 5 sano ugu dambeeyayayd inay aad uga fiicnayd ama aad 15 sano ugu dambeeyayna haa soo yareen sheekada 15 sano ugu dambeeyayd waxa uu uga fiicnayd way imaacsar waxaad beego fiican halka koobay laatan sanay hore laga soo riina taariikhda ilaa 2000 ilaa 2018 inay horri ay wacnayd kooxda manchester united xilligu joogay sir alex ferguson ciyaartan aanu wadna kulan kooxad muddo in mid kasta uu jeedooyin leeyahay mid kasta uu muhiim yahay waxaanu ognahay liverpool waxay kabaha u ilaatay inay afarta ku soo dhaado waxaanu ognahay in la garaacay tottenham newcastle la garaacay halka rajow aanu uga muuqato manchester waxaanu ognahay in culays kugu sii badiyo master ka fogaatay arsenal laga sii fogaatay marka waxaad moodaa in midna uu sii tartamayso inay xagga sare u socoto midna ay taagan tahay afartay ay gaarsiiyay marka waxaad moodaa in midba midka kale uu si weyn oo culays badan u saaran yahay labadan kooxood teeba wanaagsan hadda caadi waxa uu sheegay in hadda wanaagsan tahay manchester united marka formkeeda eegto manchester united waxaanu ognahay in sanad marka waxaad leedahay aduu manchester united baa ka wanaagsan liverpool formka hadda lagu jiro tan wax ku qiimeyno kama dhigna way badanayaan way ka madhigna way badinayaan laakiin adu sidoo wanaaga formka laakiin waxa wanaagsan way balad way maxaad ku tiri adiga laftirkoodu formka way ku wanaagsan tahay formka liverpool halkan meel lagu yaqaan shan sano ee halka hadda joogto in afarta bartan meel lagu yaqaan in afarta bartan meel lagu yaqaan bay hadda laakiin sarta culaysiga badan oo saaray dhaawacyo laakiin waxaad moodaa imkeeri saddex ciyaar ee ugu dambeeyay soo wanaagsan tahay in la qabsatay ciyaartay duu soo laabtay van dijk baa duu soo laabtay goolasha badan bay ilaaliyeen marka waxaad moodaa shabakada ugu waaweyn ee dunida wax ku saadaalinaya ciyaartan ee preacher la goorto halka gaar ay leeyahay liverpool waa badin doonto labada macallin baa hadlay waxa jira culadu haa haatoon kulanka dhexdiisa yeel dibadda la isku dilay marka taageerayaasha ayaa laga baqay isku dhac marka waxaad mudaa kulankan inuu ka labada taageero bal laftirkooda hadii iyaga laftigooda ku noqdo keeba baqa yar tarka taa kuma jawaabi karno way lakiin fiil bana jawaab annu wal baa xalay ma kulaan min kale joogtaa yeel baa xalay aanu noqono marka ciyaartu waxaad mudaa in manchester united oo kale ay xilliga ugu fiican soo beegantay hadana manchester united goray guul ku gaadhay Arsenal tan kii ugu dambeeyay Liverpool sanadadan aad bay uga fiicnayd marka Arsenal waxaad moodaa Liverpool iyo Man United ba in la daawan doono kulanka ugu adag horyaalka hadii baan u ahaa kulanka ugu adag ee horyaalka wixii la soo ciyaaray maadaama labada kooxood ay yihiin labada kooxood ugu guulaha badan Ingiriiska adayad ma santahay Khalid Daawud ee intaas waxaan ku safmay doonaa falqeyntii hordhaca u ahayd kulanka u dhaxeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester United maadaama ay yihiin labada kooxood ee iyagu tay Khalid hadii aynu eegno bartaas maana gowd meenan oran karin labada kooxood labada kooxood ugu fiican aduu labada gowdi ee ingiriiska ugu fiican taa mara xalaal la isticmaalo way hadaw way intaas ayuu hadaba ku safmeer doonaa falqeyt waxaad la socodsiin aniga Cabdiraxmaan Brown Khalid indhaayay ugu helay Cabdi Qani Maxamed ayaa isaguna farsamada qulxadada la soo gaarsiinay tan iyo kulanta dambe nabadgelyo